إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت ومالك حجي قرح اللباد الزوب كدعي وحن جونا قبتي قرح وكدعي أجاركا يمشي نتاجنا يدسم ياشا يجوي قدن وحو كمر قاتي فرها يا بربر كحوج بدن ويجيسين خوارج تمن نحياشا وأرحن كأنا اللهين وإسلام نبدا كفك وإنسان نبدا كفك وحي لما جيهين oo ay mararka qaar koodna fuliyeen welina ay ku taamayaan inay sameeyaan oo ay ula socdaan umada Soomaaliyeed runtii meeshatan waxa ka dhacay wuxuu u eegayay dhul gariir hantidii umada dadkii dhigoodi wixii lagu soo tabcayay dadkii wax baranayay wasaaradii wax barashada dadkii u iimaanahayo ardayda ayo shaadooyin ka doonayay waalidiintii dadkii ku dukaameysanaya meeshatan oo ganacsiga ku haystay يعني حوله لغو تبعي سيدا دباتة دعا او لو سو مري دريقة دير ان دقيقات قده هيد لغو بربوريو او داد بري مقايدة او دمر له او ديال له او دادان هو بيسنين له او عرور له لبان نيسا دي قودة او قرح انتا اللي اقل لوگ جيستو حد دي وحمو جنيسا وحي كتو سيسا انكريا عقل حمدا يا عقيدة حمدا يا علم حمدا اسو قدر سونتي نمك اللي رادا خواريجس shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waan halkan uga soo jeedinayaa xilli la gabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay wixii ka dhacay shalay toola meeshatan waxay cadeyn u tahay kama dambeys ah qofkii shaki uu kaga jiray dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaali ah naftiisa inay duulaan ku yihiin jiritaanka inay duulaan ku yihiin farxadda inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummada inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado dadka dalka Ilaahay ku beeray subhanahu wa ta'ala waa inaga dalka kan dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala u dhaxalkiisa siiyay waa inaga nin gar u leh ama koox gar u leh inta isa soo abaabusho u soo tababarato inay nagu kadeeda dalkeena ma ay jirto xaq waxaa loo leeyahay markay soo baxaan waxaan oo kariyay xisaabaadkan mujrimada ah in la isdifaaco oo hubka la qaato oo la iska qabto gooryaankaas umadda ku dhex jira Ilaahay waxa uu leeyahay udina lilladina yuqataluna biannahum dhulimu kuwa la dhibaateynaya ee lala dirirayo waxa loo idmay inay dagaal galaan oo isdifaacaan limaada waa la dulmiyey cidda dulmisay lama sheegan waxa ay sheeganayaan magaala ma muslimba ma kuwa kale oo kharibanba madiin laawayaalba sida kuwanoo kale ay yihiin marba haddii dulmiga noocaasa uu yimaado xaq waxaad u leedahay inaad difaacaad ka gashid shabaab dadka waxba uma taraan markay dhibaataysan yihiin ma caawiyaan markay abaaraha qabaan uma gurmadaan markay daadad ku fatahaan ugama maciinaan bal ee meelaha ay joogaan dadka waa go'doomiyaan baad bay ka qaadaan ilmahay ka kaxaystaan iyagoo nool markaasaa cunugaagii laga yaabaa in loo isticmaalo adiga in dib lagugu soo celiyo uu ku dilo dumarkay kaxaystaan iyagoon idan iyo weli minda aanan weydiisanaynin meeshay doonaan bay geeyaan wax ay hambaysteen iyo wax ay reebeen lama arko waxaasoo idinla waxa ka sii daran waxa ay tahay inay u daliishanahayaan aayada ilaahay oo ay soo bililiqaysteen iyo axaadiista nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi oo iyagana soo bililiqaysteen oo ay u isticmaaleen meelaysan daliil aanay u ahayn waxaa la joogaa xilligii kacdoonku uu meel walba gaari lahaa waxaa la joogaa xilligii kacdoonka laga samayn lahaa magaalada muqdisho gudaheeda waxaa la joogaa xilligii meesha qaraxa lagu soo qorsheynayo la soo sheegi lahaa ama meeshiisa lagu fashilin lahaa inta uusan soo gaarin meesha lala maagan yahay in lagu qarxiyo waayo midka loo waday iyo midka agtiisa lagu sameynayo ee ka aamusan isku hadaf weeye isku meel bay u taagan yihiin dadka Soomaaliyeedna murtadiin bay ugu xukuman yihiin dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay bannaan yihiin marka qof u socda inuu adiga ku dhibaateeyo qof u socda inuu dhiiggaaga daadiyo qof u socda inuu ehelkaa burburiyo macna wax loogu qariyo ma jiro waxaa loo baahan yahay damiirku inuu shaqeeyo dadnimadu ay shaqeyso dadkii shalay ku dhintay meesha tan qorshahoodu ma aanu ahayn inay meeshan qarax kula kulmaan ee qaraxii la waday baa kula kulmay iyaga meesha saas darteed baanu u jirin qof aamin ah haddaba hadday sidaa tahay waxaa loo baahan yahay qaraxa ay dhici karto inuu meel kale kula kulmo inaadan ogolaanin inuu qolo kale aado laamaha amniga in lala shaqeeyo dowladda in lala shaqeeyo la garab istaago dowladdeenna weeye dadku inay dowlad yeeshaanna diin weeye dowlad la'aanta iyo fawdada oo ay rabaan shabaabna waa diin darro weeye sidaa darteed dowladdaas in khayrka lagu kaalmeeyo laga dambeeyo la adeeco ilaahay bay qur-aankiisa nas kaga dhigayaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula
وأولي الأمر منكم قال نمدح جوجو صومالي بقولك يا بقول ومسلم دولة دو ومسلم شعب كذا ومسلم سياسيين كذا ومسلم سراكيش كذا ومسلم أقويان كذا ومسلم قال لقى صور دحق قبر مهيو دات كان نوع عاسي وذا مسلمين تي أبكى أبسوء هاي وتاقناي أهل القرآن كا معنى انت الله كلا سارسار اللي يريد هذا ما يأيه قرح وحن ودني وسارة بلايو يا وبني وسارة دني ويران وسؤال سؤال شحكته هدي وسارة دي وسعودين وقرح ويهورا يكون لفتين كين لباد مو وسارة دي وسعودي وضادك بابي وضادك حسوقي وحماشي يالا وحي تهي عصابة مجرمة مافيا خوارج نظام كي كبح دي كسو جيت ستي ومدة وغنى سو جيت ستي إني لباتيان حروبها نهي مركة كانسر كاس إني نو إسكجرنا وقفنا آنو قرن قفنا وصن أنحن قبيل ملها أو قبل ملها أو مامل ملها أو والد ملها أو أرحن ملها أو إحسان ملها أو قرابة ملها وحنو عاسو حتى والدين تودي ليا معنا الله ارتماشا ميالو ومدى الصوماليات لما مدبعو تالا إن قفو البقو قرح مالين كي سماشا كسوغو أو أي مساكين نقضان مدحو هوسو روغا يأينا إما ييرا هدان ونمانكو حبادة واكر تايو gobolada laga dagaalamayba waa laga soo saaray waana loo guuleystay masajidka Cali Gudud Bashar uu dambeeyay laga saaray taa iyadaas ay u qariyaan baa waxay isku dayayaan inay leexiyaan focuska dadka ay leexiyaan marka waxa loo baahan yahay sida goobaha looga saaray caasimadda in looga saaro oo caasimadeenu ay la qeyr noqoto caasimadaha adduunka ee nabada ah ee markan meesha tan waad keysan weyn intan u qararnay bariyahan ku soo nasano oo meeshan ay noo noqoto meeshii loo soo qarari lahayd oo dadkii ka qaxay oo ka tagay oo nolosha ka raadiyay iyo nasiinada iyo nabada meelaha kale ay dib ugu soo laabtaan waxa lagu heli kara wada jir midnimo isku tashi iyo in ilaahay xarigiisa la wada qabsado aan la kala tagin oo la iskhilaafin wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu cadawgana cunahayna gacan bira inuu ku qabano waana qabsoomahayaan ilaahay baan qabanaya waan ugu kaalmeynaya hadii aynu la nimaadno asbaabti iyo shuruudihi na lagu siinayo hilki ilaahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waa maalinkii xigay qaraxii labaad ee Zoobe ka dhacay waxaan joognaa goobtii qaraxa uu ka dhacay agagaarka iyo meesha aynu taaganahay iyo dhismayaasha iyo jawiga oo dhan wuxuu ka marqaatay furaya burburka xoog badan oo ay geysteen qawaarijta manaxayaasha ah oo arxanka aanan lahayn oo islaanimada ka fog oo insaanimada ka fog waxa ay la maagan yihiin oo ay mararka qaarkoodna fuliyeen welina ay ku taamayaan inay sameeyaan oo ay ula socdaan ummada Soomaaliyeed runtii meesha tan waxa ka dhacay wuxuu u eeg yahay dhul gariir hantidii ummada dadkii dhiggoodi wixii lagu soo tabcayay dadkii wax baranayay wasaaradii waxbarashada dadkii ugu imaanahayo ardayda ahay oo shahaadooyin ka doonayay waalidiintii dadkii ku dukaameysanaya meesha tan oo ganacsiga ku haystay yaani xoolihii lagu tabcay sida dhibaatada ah oo loo soo maray dariiqa dheer in daqiiqad gudaheed lagu burburiyo oo dad birimageyda ah oo dumar leh oo odayaal leh oo dad aan hubaysanayn leh oo caruur leh la banaysa dhiigooda oo qarax inta la eeg loo geysto hadday wax muujinaysa waxay ku tusaysaa un kaliya caqli xumada iyo caqiida xumada iyo cilmi xumada isugu darsoontay nimanka la yiraahdo khawaarij shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waan halkan uga soo jeedinayaa xilli la gaggabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay wixii ka dhacay shalay toola meesha tan waxay cadeyn u tahay kama dambeys ah qofkii shaki uu kaga jiray dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaali ah naftiisa inay duulaan ku yihiin jiritaanka inay duulaan ku yihiin farxadda inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummadda inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado dadka dalka Ilaahay ku beeray subxaanahu wa ta'aala waa inaga dalka kan dadka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u dhaxalkiisa siiyay waa inaga nin gar u leh ama koox gar u leh inta isa soo abaabusho u soo tababarato inay nagu kadeeda dalkeenna ma ay jirto xaq waxaa loo leeyahay markay soo baxaan waxaan oo kariye xisaabaadkan mujrimada ah in la isdifaaco oo hubka la qaato oo la iska qabto gooryaankaas ummadda ku dhex jira Ilaahay waxa uu leeyahay udina lilladina yuqaataluuna biannahum dhulimu kuwa la dhibaataynaya ee lala dirinaya waxaa loo idmay inay dagaal galaan oo isdifaacaan limaada waa la dulmiyey cidda dulmisay lama sheegin waxa ay sheeganayaan magaala ma muslimba ma kuwa kale oo kharibanba ma diin laawayaalba sida kuwan oo kale ay yihiin
مربى هدي دول بيجا نوع عاس ويبعد حق واحد ولا ده هنا الدفاع عدك جشد الشباب ده كم حبوا مطران مركي دباتي سيهن مع عويان مركي أبارها قبان ومجر مدان مركي دادت كوفتهان وكمان بعينان بل إميرها إيجوا عندك كواجو دوميان بعد بيك قادان المهي كحيستان يجو نول مركاسة عنو جاجي لقيا با إن الله استعماله أديك إن دبلو جوسو عليه وكدله دو مركي كحيستان أيقون إذن يولي من ده أنا ويدي سنينين ما شيء دونا بيجيان وح أيهم بيستان يوح أي ربان لما أركو وح عصو إذن لو وح كسر درا وح يتاه إن يقدر يشنا هيان آية إلهي أو إصاب بري لقيستان يا حديث النبي صلى الله عليه وسلم عليه ويجنا صاب بري لقيستان أو يو استعمالين ما ليس دليل أنا يوحين وعلى جوجا حلقي كعذانك وماله البجاري لها وحال جوجا حلقي كعذانك اللي قص مين لها مقال هذا مقدش الجودة هذا وحال جوجا حلقي ماشى قرحة لجوس وقرشين أيه لسه شيء لها أما ماشي سلوق فشيل لها أنت وسنسو جارين ماشي اللي لما جيه اللي وقرحيه وأيه متك الله وذي متك أكتي سلوق صمين أيه كأمسن يسكو هدف ويه يسكو مال بيوت هجيهن ضدك الصوماليين المرتدين بيقول حكوميهن دي جودي يحوله هذا أي بنائيهن مرك قف الصعدة إنه أديك كل باتيو قف الصعدة إنه دي جاجا داديو قف الصعدة إنه أهل كبربريو معنا وحلاقو قرية مجرو وحلاقو بهاي الضمير كإنه شقيو ضد نمدو أي شقيسه ضدك الشلة كل أنت ماشة تن قرشه هذا ما أنا وأهين إنه ماشة قرح كرة كل مان قرح اللي وذيبة كرة كل ما يجا ماشة ساس درت بانو أجري قف آمنة هذا ما هذا يصير هاي وحلاقو بهاي هي قرح أي نعي كرتو إنه مركا كرة كل ما إن هذا أقولان إنه قرا كلا هذا لا ما هم نيجي إلا لشقيه دولة ده إلا لشقيه اللي جرب يستاجو دولة ده إنه ويه ضد كبير الدولة دي عشان الدين ويه دولة لا أنت هي فوضى ده أو الربع شبابنا والدين دره ويه سيدا درت الدولة داس إن خير كلو كالمايو لا قدم بيو لا أدعو إلى هاي بقرا كيس الناس كذا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم قال نمدح جوجو سومالي بقول كيا بقول ومسلم دولة هذا هو مسلم شعب كذا هو مسلم سياسيين هذا هو مسلم سراكيش هذا هو مسلم أقويان كذا هو مسلم قال لقى صور حق قبر مهيو ده كان نوع عسى وده مسلمين تي أبكى أبسوء هاي وتجناي أهل القرآن كا معنى أنت الله كلا سار سار اللي يراه ما يه قرحة وحن ودني وسارة بلايو يا وبني وسارة دني ويران وسؤال سؤال شو حكته هدي وسارة دو سعودي وقرحة يهرا يكون لفتين كل بعد مو وسارة دو سعودي ودادك بابيه ودادك حسوقي وحا ماشي يالا وحا يتهي عصابة مجرمة مافيا خوارج نظام كي كبحدي كو سو جيد ستهي ومده وغونا سو جيد ستهي إني لباتيان حروبها نهي مركا كانسر كاس إني نو اسكجرنا وقفنا آنو قرن قفنا وصن النحن قبيل ملها وقبل ملها ومامل ملها ووالد ملها وارحن ملها وإحسان ملها وقرابة ملها waxaan nu caasoxita waalidintoo dilaya macna loo dhowrtay meesha ma yaalo umada Soomaaliyeed laba mid baa u taala in qof walba uu qaraxa maalinkiisa meesha ku sugo oo ay masaakiin noqdaan madaxa hoos u roga iyo inay maya yiraahdaan oo nimanku xabada waa kartaayo gobolada laga la dagaalamayba waa laga soo saaray waana loo guuleystay oo masajidka Cali Gudud Bashali u dambeeyay oo laga saaray taa iyadaas ay u qariyaan baa waxay isku dayayaan inay leexiyaan fokuska dadka ay leexiyaan marka waxa loo baahan yahay sida goobaha looga saaray caasimadan in looga saaro oo caasimadeenu ay la qeyr noqoto caasimadaha adduunka ee nabada ah ee markan meesha tan u adkaysan weyn intan u qararnay bari aan ku soo nasano oo meeshan ay noo noqoto meeshii loo soo qarari lahayd oo dadkii ka qaxay oo ka tagay oo nolosha ka raadiyay iyo nasiinada iyo nabada meelaha kale ay dib ugu soo laabtaan waxa lagu heli kara wadajir midnimo isku tashi iyo in ilaahay xarigiisa la wada qabsado oo aan la kala tagin oo la iskhilaafin wa'tasimu bi hablillahi jami'an ولا تفرقوا عدو قلنا عنا هينا قعن بلا إنو كقبنا وانا قبسوما هيا الإلهي بانا قبنا ايو وارنو كالمين ايا حد دي اينو لن ما ادنو أسبابتي يشروديه إن لقو سينا يهيلك إلهي